mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo warbaahinta la hadlayay ayaa faahfaahin ka bixiyay gurmadka caafimaad ee ay ka fidiyeen goobaha ay abaaruhu ka taagan yihiin. Mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxay u sheegeen sida tan iyagoo hadallada iskaga kala dambeeyay. Abaaraha waanu kaga wada hadalno xanuunada waddanka ay abaaruhu kusoo kordhiyeen, iyadoo wasaaradda madaxdeedii ay ku maqnayd gobollada oo dhan agaasimeeyay waxeedyadii, iyo anigu laftayga aan ka soo muuqday dhowaan gobollada bariga qaar ka mid ah. Xaaladda guud ee waddanku way degan tahay. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadkuna goob kasta joogaanba waxay ku maqan yihiin howlgalkooda caadiga ahaa. Maalin walbana waanu helaa warbixinu sida ay wasiirada iminka hor yaalleen warqada subaxlaha xaaladda waddanku halkan marayso, iyadoo aan ku soo ururinay wixii warbixin aan soo wada helay wasiirka iyo wasiir dowlaha oo iyo labadooduba halkan imika goobjoogka. Shaqaalaha wasaaradda intii ugu badnayd waxay ku maqan yihiin gobollada iyo degmooyinka. Dadweynaha reer Soomaaliland waxaanu leenahay mar walba nu ag taaganahay. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacalaa ahlihi wa saxbihi ajmaciin. Sida agaasimaha guud uu sheegay, wasiirkuna uu idiin sheegi doono, abaarta ka jirta dalka ee ballaaran ee baahsan wasaaradda caafimaadku tallaabooyin wax ku ool ah iyay ka qaaday, waxa aanu leenahay system la yiraahdo HMIS, micnihii subax kastaba waxaanu helaa xogta ciddii xanuunsanaysa goobaha caafimaadka oo dhan, waana loo soo gudbiyaa. Sidaan horeba u sheegnay, wasaaradda caafimaadku baaraandeg iyo xog iyay talada ku gorfaysaa oo ay ku guurtaa. Sidaa daraaddeed, ilaahay mahadii kiisaskiina loo soo sheegay ee shubanka iyo xanuunada kale ee ay abaaruhu keenaan, ay nafaqadarradu keento, aad bay hoos ugu dhaceen. Subax kastaba xogta sidaasaan u helaa gobol kasta iyo degmo kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland. Bahda saxaafadda, marka labaad, sida agaasimaha guud iyo wasiir dowluhuba sheegeen, wasaaraddu waxay ku jirtaa xaalad degdeg ah oo ah xakamaynta cudurrada ay keenaan abaaruhu. Waxaanu galnay dadaal aad u weyn, waxaanu gaadhnay oo dawo iyo xirfadlayaal caafimaadba gaadhsiinay dhammaanba waddankeena, meel kasta, degmo kasta, tuulo kasta. Farxad weyn waa maanta inaan sheegno meesha noogu daran oo ahayd Wajale, waxaan ku guuleysanay inaan ka dhigno zero oo iminka ribootkan helayna waxa weeye saddexda maalmood ugu dambeysay. Ma jiraan wax shuban biyood ah oo Wajale nalooga soo sheegay ama ka dhacay. Taasina waxay ku timid dadaalka shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda. Dhammaanba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka.